dhinaca kale doorashada ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya. madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug cabdixakariin xuseen guuleed ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor. qoraal uu soo dhigay bartiis facebook ayuu ku sheegay inuu rajaynayo inuu qoorqoor inuu ahmiyadda ugu horeysa ka dhigo dufishiisiin iyo madeenta galmudug. hambalyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor: waxaan rajaynayaa in allah uu fududeeyo xilka culus ee aad qabatay. waxaan rajaynayaa in hoggaanka cusub uu ahmiyadda ugu horeeya ka dhigo duhuyisiinta iyo madeenta galmudug. marka laga soo tago hambalyada uu jeediyey madaxweynihii hore ee galmudug una jeediyey madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulkaas, ayaa waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano dhaliilsan doorashada maanta ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug oo la sheegay inay horboodeysa dowladda federaalka ee soomaaliya. dhinaca kale, dadka ka hadlay waxaa ka mid a xildhibaane ka tirsan golaha shacabka, waxaana ka mid a xildhibaan mahad salaad. waxa uu sheegay in galmudug haatan ay leedahay saddex madaxweyne, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo dib heshiisiin si markaasi xal waara loo gaaro khilaafka ka taagan magaalada dhuusamareeb ee dhanka doorashada ah. sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaan maxamed cabdiraxmaan xuseen odowaa, sidoo kalena ka mid ahaa afarta musharax ee isbahaysta ee is diiwaangelin. qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladda soomaaliya ee deegaanada galmudug ka abuurtay galmudug badan, waxaana maanta uu sheegay in galmudug ay ku suntan tahay taabagelinta, kala qaybsanaanta iyo weliba kala hirdhowga bulshada galmudug. madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheere ayuu ku eedeeyey inay sabab yihiin in galmudug ay yeelato saddex madaxweyne, waxaana uu sheegay in ama uu ku dhawaaqay kulan lagu dhisaayo galmudug mid ah oo uu yeeray waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo saamilada siyaasadeed ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka galmudug. ammaanka guud ee magaalada dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana waddooyinka waaweyn ee soo gala xarunta shiirka leh ayay ka socoto doorashada kana dhacday lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee soomaaliya, sida booliis iyo nabadsugid iyo ciidamo ka tirsan kuwa markaasi midooda afrika amisom ee qayb ka yihiin kuwa jabuuti, waxaana qaybo badan oo ka mid a deegaanada galmudug sida magaalada cadaado, deegaanka godonlabe ee gobol galgaduud iyo deegaano kale laga dareemay doorashada ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug, waxaana badi shacabka ku nool deegaanadaas ay taageero u muujiyeen madaxweynaha cusub ee maamulka galmudug ee maanta la doortay axmed cabdikaari qoorqoor. waxaase xusid mudan in doorashadaas ay gebi ahaanba diideen afar musharax oo isbahaystay, kuwaas oo kala cabdidheere, cabdiraxmaan odowaa, cabdulaahi faarax xiliye iyo sidoo kale kamaal guutaale, hoggaanka ahlusunna waljamaaca hogaaminaya maxamed shaakir cali xasan, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geelaxaaf oo sheegay in 15 bilood oo markaasi waqtigiisa xilheenta uga harsan tahay, islamarkaana doorasho madaxweyne ku xigeen iyo guddoomiye baarlamaan ku qabsaday magaalada gaalkacyo ee caasimada caasimada maamulka galmudug, halka maxamed shaakir cali xasan garabka ahlusunna dhankood ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka galmudug. madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa dhankooda indhaha wax ay ka eganayaan howlaha kala duwan ee ka socda magaalada dhuusamareeb, waxaana xusid mudan in inta badan musharaxiinta iyo siyaasiyiinta diidan doorashada markaasi ka socota guud ahaan magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ay yihiin markaasi kuwii inta badan taageerada u muujiya axmed maxamed islaam axmedoobe oo mar kale loo doortay madaxweynaha maamulka jubbaland, taas oo doorashadiisa dhaliil fara badan ay kasoo baxayeen. kaasina wuxuu ahaa cabdiqaadir jakaarto inoo soo koobay wararkii ku aadanaa doorashada ka dhacday dhuusamareeb iyo doorashada madaxweyne ku-xigeenka ee garabka dowladda ee haatan ka socota magaaladaasi. faahfaahina ayaa waxay kasoo baxayaan weerar al-shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka qalimow. axmed tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warkaa. warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saakay ka dhacay saldhig ciidamada dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa milatariga ay ku leeyihiin deegaanka qalimow oo dhaca wadada isku xirta magaalooyinka balcad iyo jowhar ee gobolka shabeellaha dhexe. dagaalka ayaa qaatay muddo saacada ah, waxaana la isku adeegsaday hubka lucyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya, inkastoo rasmi ahaan aan la ogaa karin tirada inta ay gaarsiisan tahay. waxaana suuragala dad waa rasaasa la isku adeegsanayay in dad rayid ah ay waxyeelo ay soo gaarsiisay.
saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada dawladda ee jooga saldhigga ay sameeyeen iska caabin xoogan kadib markii al-shabaab ay ku soo qaadeen dagaalka isla markaana khasaaro ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii al-shabaabka ka tirsanaa ay weerarka ku soo qaaday sidoo kale saraakiishan waxa ay intaas ku dareen in dagaalka ay ku dileen 7 ka tirsan dagaalyahanada shabaab sidoo kalena ay 5 kale ay dhaawac soo gaarsiiyeen sida ay yiraahdeen dhinaca kale al-shabaab warar bartooda internetka ay ku faafiyaan waxa ay ku qoreen waxa ay ku sheegeen in dagaalka ay jab xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada militariga ee joogay deegaanka qalimow ee gobolka shabeellaha dhexe shabaab waxa ay sheegeen in 13 askari oo ay ku jiraan oo ama ay ka mid yihiin 2 saraakiil dagaalkaasi ay ku dileen sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo ay soo gaarsiiyeen ciidamada dawladda ee ku sugnaa deegaanka qalimow xilliga dagaalka uu dhacay xaaladda deegaanka qalimow ee gobolka shabeellaha dhexe hadda waxa ay tahay mid degan waxaana ku sugan ciidamada dawladda sida ay ilo deegaanka risaaleeyay xaqiijiyeen al-shabaab waxa ay sheegeen in dagaalka markii ay ku soo qaadeen kadib ay u suura gashay in muddo saacado ah ay gacanta ay waa muddo kooban ay gacanta ku hayaan deegaanka dagaalku ka dhacay ee qalimow inta badan dagaalyahanada al-shabaab ayaa weeraro dhabagal ah iyo qaraxyo waxa ay ka geysaan duleedka waa wadada isku xirta degmada Balcad ee gobolka shabeellaha dhexe iyo sidoo kale magaalada Jowhar halkaas oo ay qaybo ka mid ah fariisama ay ku leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ee AMISOM guddiga doorashada qaranka ayaa maanta diiwaangeliyay 6 xisbi siyaasadeed oo cusub Cali Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta shahaadooyinka aqoonsiga xisbinimo ee kumeelgaarka ah waxay guddoonsiyeen ilaa 6 xisbi siyaasadeed oo cusub munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranka taa ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo xubno matalayay xisbiyada qaar ee hore isku diiwaangeliyay ayaa 6 xisbiyad lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka guddoomiye ku xigeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka aadan cabdinaasir maxamed oo xisbiyadan shahaadooyinka guddoonsiiyey ayaa waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka aysan ka hadli karin ilaa iyo sharciga doorashooyinka laga ansixiyo waxa uu intaa ku daray in xisbiyadan laga doonayo inaysan iska sii ahaanin kuwa ku meel gaar ah balse ay higsadaan inay noqdaan kuwo rasmi ah oo soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay waxaan soo dhaweynayaa mar kale xisbiyada sida ku meel gaarka isku diiwaangeliyey waxaan idiin rajaynayaa insha allah inaad ka gudubtaan diiwaangelintan ku meel gaarka ah marka la bilaabo diiwaangelinta saxda ahna aa u gudbi doontaan insha allah aniga kama hadli doono sharciga doorashooyinka wuxuu yaalaa aqalka sare doorashada inta badan kama hadli kareyno ilaa iyo sharcigaas la soo saaro uu madaxweynaha saxiixo kadib yaan ka hadli kareynaa sharciga doorashooyinka laakiin waxaa ogsoon tihiin in waddanka hadda marxaladan la maraayo uu u baahan yahay inuu ka gudbo marxaladii hore ee lasoo maray uu hadda u baahan yahay xisbiyo iyo qof walba oo soomaaliya inuu codkiisa dhiibto waxaan rajaynayaa insha allah in sharcigaas markuu yimaadana lagu shaqeyn doono haduu ilaahay iraado waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad ka gudub doontaan insha allah sida ku meel gaarkii hadda aad isku diiwaangeliseen ilaa hadda waxaa si ku meel gaar isku diiwaangeliyay 76 xisbi siyaasadeed kuwa oo intii shuruudaha looga baahan yahay soo buuxisa ay noqon doonaan kuwa rasmi ah xiiso dagaal ayaa waxay ka taagan tahay duleedka magaalada Kismaayo ee baaq loo jeediyay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya Igraan Bashiir ayaa inoo haysa duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa waxaa maalmahan ka dhacay dagaalo u dhaxeeya labada beelood oo isku heysta ceelbiyood laga qoday deegaanka Hadweyne oo qiyaastii 5-20 kiiloomitir ka kugu beegan dhanka magaalada Kismaayo inta la ogyahay 5 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilo dagaaladani dhacay iyadoo tirada guud ee dagaaladan ku geeriyootay ay haatan gaarayso ilaa 8 ruux deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxaa weli ka taagan xiisada dagaal iyadoona ay kaliyihiin deegaanadaasi dalsan Hadweyne iyo Qandal waxaana dagaalkani uu yahay mid soo laablaabtay todobaadkii la soo dhaafay ayaa dagaalkani waxa uu ka bilaawday wuxuu ku bilaawday hab dil gooni gooni ah waxaana isbitaalka magaalada Kismaayo la geeyay meydadka 5 ruux oo ku geeriyooday dagaalkani wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray dagaaladaasi ayaa waxay sheegayaan in ay haatan socoto waanwaan lagu dhexdhexaadinayo labada maleeshiyo beelood ee ku dagaalamay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo madaxda maamulka Jubaland ayaa sanad ka hor waxa ay heshiisiyeen labadan beelood iyadoon dhexdhigan waanwaan nabadeed iyadoon haatan oo dagaalkan noqday mid soo laabtay
ولو waxaa la socotaan warka duur ee warbaahinta rasaala markaana qodobada caalamka jaamacadda carabta ayaa ka hortimid qorshihii madaxweyne Trump ee bariga dhexe kulan degdeg ah oo yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda carabta kaasoo ka dhacay magaalada qaahira ee dalka masar oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha falastiin maxamuud abbas abu masim oo dhawaan ee ku dhawaaqay in dawladda falastiin ay go'aansatay inay xiriirka u jirto mareykanka iyo israa'il ayaa laga soo saaray bayaan dhammaan dalalka ku mideysan jaamacadda carabta waxay sidoo kale sheegeen in qorshahan uusan ahayn mid horseedi kara heshiis nabadeed oo ka hirgala bariga dhexe iyo dhulka falastiin axmed abulqayd xogayaha guud ee ururka jaamacadda carabta ayaa soo jeediyey bayaankii ay shirkooda ka soo saareen waxaana uu yiri falastiiniyiintu way diidan yihiin xaaladda hadda jirta iyo qorshaha mareykanka sababta oo ah ma aha mid buuxinaya himilooyinkooda oo dhab ah wadamada carabtuna ma aqbalayaan